deegaamada maamulka raasi caseer wuxuu ku yahay caan ku yahay wax dadku ay la yaabi doonaanin dhegina aysan maqal ilina aysan arag waxaan hadda hortiina taagan waa geel dabaalanaya oo badda dabaalanaya oo si fiican mataqaanaa dabaasha u yaqaan waxaan u malaynayaa filinkan markay arkaan in dad badan ay arkaan inay la yaabi doonaan waa kuwaasa waxa weeye waxay ku jiraan badday ku jiraan way dabaalanayaan waxay isaga gudbayaan gees ilaa gees bay isaga gudbayaan waad u jeedaanin waxay cunaanin oo ay daaqaanin dhirtaas ayay daaqaan shuuradaas bay cunaan waana geela dabaasha waxaa laga yaabaa hadda ka hor inaan dad badan aan uga sheekeeyey laakiin ay rumaysan waayeen inuu jiro geel dabaasha hadda indhihiinna ayaad ku arki doontaanin geela maamulka raasi casayr siduu reer magaal u yahay oo u dabaasho waa kuwa arkaysaan waa kuwa hortiina taagan waad u jeedaan sida uu u dabaalanayo geelu waad arkaysaan sida uu u dabaalanayo waad arkaysaan wuxuu isaga gudbayaa qoriga labadiisa dhinac ayuu isaga gudbayaa markuu buuxsamo hadda waxa weeye in dheer baa ka soo muuqata laakiin markuu qorigu biyihiisu ay buuxaanin lama arko geela inta madaxa keliya ayaa laga arkaa waa wax aad loola yaabo oo dadka mataqaanaa fajac gelinaya inay arkaanin geel dabaalanaya hadda kuwaan oo kaleeto markaad aragto kuwaan oo kaleeto markaad aragto way dabaalanayaan waakaasaa way sii libdhi rabaan hadda kaasu waa sii baxay oo dhinacaas ayuu dabaasha uga baxay oo wuxuu rabaa inuu gudbo oo dhinacaas shuurada taallo oo u gudbo cuno maalin iyo leyl saas ayay u dabaashaan geelu dabaashay yaqaaniin waa reer magaal kalluunkay cunaan shuuraday cunaan waa geela quruxda badan waa geela ilaahay uu ku minaystay deegaanka raasi casayr waa kuwana say u dabaalanayaan arka say u dabaalanayaan arka filinkan waxaa laga duubayaa magaalada caluula ee maamulka raasi casayr isteed ma ka baqayaan mana ka cabsanayaan in saxiimada aan la soconno ama doonta aan la soconno wax cabsiya ma gelinayso way dhex marayaan waad u jeedaan gees ilaa gees bay ka gudbayaan hadda way yar yihiin koox kaletana way soo socotaa waa wax aad iyo aad u qurux badan inaan sawirkan oo kaleeto ay arkaan in dadku ay arkaan oo in badan ay sheeko ku maqleen laakiin maanta ay u arki doonaan si toos ah ay u arki doonaan geel iyo dabaalanaya oo badda ku dhex jira daawasho wacan ayaan leenahay waad u jeedaanin sida geelu badda uu ugu jiro waakaasaa wax shida ama qabo waa iska raamsanayaa oo ku faraxsan yahay inuu baddiisa dabaasho waxaan yuusuf halkan tixiiro hadday igu soo dhacday baan ku dari lahaa oo geelaas khusaysa waxaan leeyahay dad iyo hawbal dabaasha